السلام عليكم أصحاب تشرفت بدن يا كحران جنال كان وحنا هل كان إذن كوكسو قد بين دونا معلومات كوساب سان كبريهان لغوا شيء فيس أب مركي أن هرددا كسو توصي سيدا عاددي أهيت وحن سو شبتي كوب كافية كدب وحن سو قبسي تلافن كي سيان أفير يوبرتي دي فيسبوك وحيابا أن كو أركي وحا كمدها إن قف والبو أصحاب تيدا كمدها دا أديس أي وينا تي أما كدرسون تي أفرتن إلا كونتن سنو قار أن قر لهن أيا قر أصابحي قار بدار لها أيا تمية شي قار كالو تمات كانت تمجل عن أيا أصابحي سيدو كالك ودى أها أيا دلن يرو اسكو بدلي شكي وين أيا إقالي وحان ودقا قيدان كمرايد أنيق لفتي دي أنيق لفتر كيغا أيا اسفيريي أنيقو اسليه ورمي قصان أيا تهور ديسي ودد كسيدان ودن اسكو بدلين السيقي سيدو ودن وإن أصابحي أبك فيس أب كاسو قفك أهود أصيني إن سوور كيس أو كاريغو هاد بسيدو دونو هاد باقي سيدان أيا كبلاواتي استعمالك مالمهن أبك فيس أب oo si xooli ah u soo barnaamij kan cusub laga soo dejisan karo internetka kadibna lagu shubayo taleefannada ayaa lagu magacaabaa FaceApp kadibna waxaad gelin kartaa sawirkaaga ama sawir qof kale adiga oo xulanaya hadba sida aad doonaysid inuu ku ekeysiyo maadaama baraha bulshada u badan yihiin dad dhalinyaro ah waxaa dadka inta badan ay ciwaanadooda soo dhigan sawiradooda oo gabow ah ama 60 sano hadda kadib sida ay u keen karaan hadaba mid ka mid ah dadka dhalinyarada ah ee isticmaalay barnaamijkan oo lagu magacaabo Taman Ismaaciil ayaa yiri waxay ila tahay in arintan ay tahay tijaabo uu qof kasta iska qaaday bal sida uu ekaanayo balse uu isaga laftirkiisa rumaysan yahay in aysan ahayn tijaabo sax ah kama tarjumayso qofka sida uu noqonayo markuu weynaado sababta ah Allah ayaa garanaya midaas waa iska tijaabo dhalinyaranimo oo maaweelo iyo qosol loogu talagalay ayuu intaasi raaciyay tamaan qaar badan baa markii ay sawirkayga arkeen waxay ku dhaarteen inuu abahi yahay haddii aad appkan FaceAppka mobilkaada kusoo dejisid ee aad isticmaashay xogtaada sawirada moobilkaada kugu keydsanaa gacankuugu ma jiraan sida waxaa sheegay khubarada tiknoolajiyada sidoo kale wargeyska Golf News ee ka soo baxa Dubai ayaa isna sheegay in adeegsiga barnaamijkan la soo dagsanayo lagu weydiinayo ogolaansho marka aad aqbashidna in dadka barnaamijkan sameeyay ay la degi karaan xogo muhiim ah oo shakhsiyadaada ku saabsan oo taleefankooga oo taleefanka kugu keydsan kuwaasoo hadhow laga sii iibin karo shirkado badeecooyin soo saara taas oo kaliya ma ahan sida uu qabo mataan waxaa dhici karta in loo adeegsado sawiradan in la isku qiyaamo ama la isku rakaateeyo marka ay timaado dadka haasaawaha uu ka dhaxeeyo kala nool meelaha kala fogfog Daily Mail oo ka soo baxa ama ah wargeys ka soo baxa UK ayaa isna daabacay in appkan ay sameeyeen koox khubaro raashin ah kuwaasoo ugu talagalay in ay soo degsadaan macluumaad dad qaar oo ay doonayaan baraha bulshada Soomaalida waxaa aad u qabsaday sawirada madaxweynayaashii dalka soo maray kuwaasoo loo ekeysiyey kuwo dhalinyaro ah oo aad u yaryar dhanka kale qaar ka mid ah warbaahinta bariga dhexe ayaa waxay wareysteen wadaadada waxaana ka mid ah wadaadada la wareystay Sheikh Isman Al Ruby oo ku dhashay dalka Masar waxaana Sheikhan uu sheegay in barnaamijkan uusan diin ahaan wanaagsanayn waxa uu sheegay in Alle oo kaliya uu yahay kan ogaan kara sida qofka uu ekaanayo marka uu weynaado barnaamijkan uu yahay mid isku dayaya inuu bedelo suuradii dhabta ahayd Sheikh Maxamed Calaso oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa isna BBC-da u sheegay sidan waxyaabo la qiyaasi karaa ayaa jira balse taas qayb kama ahan salaahan waxa la qiyaas karaa qofka marka uu weynaado in tinta uu weynayo oo bidaar ay ka soo baxayso in ilkiisa ay daadan karaan iyo in jirkiisa uu isbedeli karo bini aadamka in aqligooda lagu ciyaaro waa wax la yaab leh ayuu sii raaciyay sheekhan